howlgalkan oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa laga sameeyay deegaanka awdiinle ee gobolka Bay waxaana howlgalka hoggaaminayay gudoomiyaha deegaanka awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo sidoo kale Ibraahim Xaaji Xasan oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii khawaarijta looga sifeyn lahaa tuulooyinka hoos imaada deegaanka awdiinle ee gobolka Bay waxaana howlgalkan imaanaya kadib markii dhawaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen uu ku dhawaaqay in gabi ahaanba laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed sidii looga sifeyn lahaa maleeshiyada Al-Shabaab gudoomiyaha deegaanka awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo la hadlay SNTV Daljir ayaa sheegay in khawaarijtu ay ka sifeyn doonaan tuulooyinka hoos imaada deegaanka awdiinle ee gobolka Bay sida may dhahays adiga ma raayid may weydiiyo howlgalka dhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay dhibaanada arday Southwest ama Koonfur Galbeed aan xildhibaan adiga ma raayid deegaamadan waqtidan howlgalka markii ku wadnaa markii la maadna ma deegaamada tuun hamarin waliba kamid ah adab lo guunro aw eeran towsiga mirid qabtan bal aran intaba ma dambal aran intaba ma jiraa is hamarni marka aan waliba arday runtii eedan jeelada faday deegaamada ma jiraa is deegaamada oo diin ma deegaamada kale oo mana dawladda Koonfur Galbeed ka tirsan dhamaan ma jiraa is hadii gudoomi degmeyn ee hadii gudoomi kigeeyeen ee hadii ma jiraa is xildhibaan eeyinba lan kasta ma jiraa is wadanku hadii geeka nimankan oo dhibaatada iyo ogeeka ta duurka leey ka jiraan oo tabartii soo taranta dibaatada jeesidan aragahay waliga baaga fariidada kala walaalo ee in mukeefosis adamaan arday ada harsata ama computer garaada shilayda dowlad malka nagadaw xildhibaan Ibraahim Xasan Xaaji oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo dawladdu ba iskaashadaan isla markaana iska qaadaan culaysyada khawaarista isin boqdin guud ahaan wadanka Soomaaliya waliba ku jira kaadongo laakiin ka horjeed ina nimanka khawaarijinta la isku xuray oo ardayda awaamirti madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya fuliyana ama kuduulana iyo waliba haytay guud ahaan in nimankan dhibaatooyinka ka hayaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka deegaanadan degayaan in la ka dulqaado runtii holgalada managada doonan haa in ka horeeyeen managada doonan haa ninka maalataay aan ka dambayoona managada doonan waliba socdaan ilaa la ku ciirab tiro nimanka khawaarijinta shabaab leero in la ku ciirab tiro wadanka Soomaaliya guud ahaan meherad doonan gaar ahaan Koonfur Galbeed nimanka ku heerad doonan runtii wali ardayda anta baakan ku jeediyay dhamaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed hadii nagada lahayti dawlad hadii nagada lahayti shacab dhamaantii in hal meel aan iskala wada jeesidan shabaab sida isin boqdin udurna siis baradeeda cancer way cancer hubki deena daawo ma leh marka shabaab inay ardayda way boo cancer aan lingoy ma halka la ma leh taas way in ka baaqay in ardayda dadka Koonfur Galbeed degayaan iyo dadka ardayda howlgaladaasi qaybini ku nagadan la fado oo dawladda runtii